Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa siyaasiyiinta waxgaradka mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo si weyn ugu gorfeeyeen aqabadaha hortaagan in degmada Garbaharay oo ah deegaan doorashadii 2aad ee loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka isla markaana ay taalo 16 kursi oo qayb ka ah xildhibaanada Jubbaland ku matali doono. Dood dheer iyo falanqayn kadib mas'uuliyiintii isugu yimid kulanka ayaa walaac ka muujiyey xaaladda hubanti la'aanta ah ee ka jirta deegaan doorashada 2aad ee Jubbaland ee degmada Garbaharay. Mas'uuliyiintan ayaa kulanka ka soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr arrimood kaasoo lagu faahfaahiyey aqabadaha hortaagan in degmada Garbaharay ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland lagu qabto doorashada 16 kursi oo golaha shacabka ah. 1. Garbaharay waa deegaan doorashada keliya ee aan lahayn maamul ku dhisan dastuur iyo xeer ee dalka u dhisan. 2. Garbaharay waa deegaan doorashada keliya ee ciidamada ku sugan amar lagu siiyey in ay la dagaalamaan hay'adaha dastuuriga ah ee Jubbaland, waxayna meesha ka saareen maamulkii sharciga ahaa iyadoo la xiray la musaafureyna guddoomihii degmada Garbaharay ilaa hadda uu banaan joog yahay. Arrintaas oo caqabad ku ah mas'uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada federaalka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee ka soo jeeda deegaan doorashada 2aad ee ka aragtiga duwan Villa Soomaaliya. Fulinta amarkaas lidka ku ah qaranimada Soomaaliya waxa uu xirsaaran horjoogayaasha hay'adda NISA ee ku kala sugan gobolka Gedo iyo Muqdisho. 3. Dhowaan ayay ahayd markii horjoogayaasha NISA ay ku soo daadgureeyeen goobta deegaan doorashada 2aad ciidamo lagu magacaabo Duufaan, halkaasoo ay fariisimo ka dhigteen garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharay si ay ugu carqaladeeyaan habse uma u socodka doorashada, isla markaasna iska horstaag ku sameeyaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo musharrixiinta kale ee ka aragti duwan. 4. Horjoogayaasha NISA ee gobolka Gedo waxay marar badan shaaciyeen isla markaasna ka digeen in mas'uuliyiinta Jubbaland aysan imaan karin kana howlgali karin goobta doorashada deegaanka 2aad ee Garbaharay. Kulankan ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Jubbaland Raage Xasan Cumar. Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.